إيمان كشيء قرأ لغو قبو باين الرحمن كقول كيف ما سور مقايبة يقول كيف فردوسية شنو قرص وليجية قانقار هدي آتيهين قرأ لغو باري وحيجي نقيمها كسوغن قرص كيلاشا قرآن كي يسنها الله يسكول ريان لك لقادين قادا ديگو دانا برتي يسيدا وحلو قيحو أو تفسير كوا لغو قيافر قلوب تينا قياما حقي سا دوان لغو القول ياي دديو قادر كيني وعنا قاتا أمر كيسا الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومواله أما بعد وحي نكبل بين آيات أفر كم إذا سورة المائدة قيبه ظهره قال الله تعالى إلهي ما أوحر يسألونك وحي نبي محمد وكويدين يا ماذا أحل دتك وحل حلالية إياك حلالها قل وحات الله ذا أحل لكم الطيبات وحل إذين حلالية وحل وحي وناكسا إمعان وما شيء نوال إذين حلالية معناها سيد ما بيك نغنت شيء أغادي بال إذين حلالية سيد ما حيوان أغادي حيوان كاسو علمتم آتبابرتينو من الجوارح وحيابها وحدا وعا حيوان كلا أذيك سيدو إيه وحدا وعا وغادي سو سوقبتي ولا يدين حلالي مكلبين يدين كودرا يا بركة أذيك سنيسان تعلمونهن يدين كوبرا يا حيوان كا مما علمكم الله وحيل هيدين براي أقون سينيا فكلوا عنا مما أمسكنا عليكم وحيدين سوقبتان حيوان كاس واذكروا اسم الله عليه إلهي نمك عيسى كحصى بسم الله بركة ديرا إنسان إلهذا واتقوا الله إلهي كعب صدى إن الله سريع الحساب إلهي حسابتي سوي دق دق بدن طوال أخسنيس أحل لكم الطيبات اليوم ما انتبوا لهي له آيات كويس ودقين أحل لكم الطيبات وحل إذين حلالي وحكستوا ونكسن وضعام الذين كوين راشن كوذن وحل إذين حلالي أما وحي قورعين كوا صوت وطعام الذين له وابتداء وطعام الذين كوي راشن كود نواح حلال بدي هي وطول كتابه كتاب كلاسيي واليهودي النصارى كوا راشن كود يوحي غورعانا حل لكم حلال بدي وطعامكم وحا غورعدان حل لهم يغ حلال بويه والمحصنات وحيدين حلاله كله كوا لا دوري أما وناكسن حرطة ومن المؤمنات دمرك الشهادة نية والمحصنات كوة نورصان حرطة يغن قور كوذ حلال بودية ومن الذين كوي كمنا أوتوا الكتاب من قبلك كتاب كهرتين لسي يهودية نصارى إذا آتيتمهن مركصيصا وجورهن بهر كوذ محصنين إذن كوة قورسنية غير مسافحين أو أنك سني سني ولا متخذي أخدان صاحب هوسنة أنك لغنين ومن يكفر بالإيمان قفك الرمين تإلهي كقعنتك تديده فقد حبيض عمله عمل كي سيوه بري وحلو حسابنا يا مجر وهو في الآخرة من الخاسرين آخرين روحه كم إذا كوة قول درهيستي آياتك روحه إن كسارك نوحي حرامها وحاسوا إذن كحرام محا حلالة هل كان إلهي وكوشي غيغنا واركو بواني حلاشين حرانتين الله كوشي غيس كغتك حلاشين إلهي باكوكو عسومي كقدوبو مركزات تهي قف مير قبو نلوشي سمعنا سمينيس سيرتي الله أبو رينا قراني مركز وحيابه إنو إلهي كو أدعين أيه كم التهيين إنو حلاشنا قادنو حرانتا لكهرنا وربا مركا وقفك شيئا حرانتا إلهي دلات ديو دايو إلهي بدل يعوي البوصية بدل يشي عوي له يلا سيايو إلهي وبدلو عوضه الله مركا وين ساكو حساب تنطال وحر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب بيالانو في ليبو إلهي كأفساقية وحن ساحو سيد بضان سيدو النبي عدي عليه الصلاة والسلام آخر زمانك
وحبضان دونا استعمال كحرام دادكونا أما آبية للدونا وحي قادنا يان أما استعمال يان أم من حرام أم من حلال ما طالما وحو كسوة شيء هذا حلال بس حاران وحوه يانون ما الله هلا وحرت دنيا ما الله أروريا دارنا ما الله نساء دولارنا ما الله هلا dad kii la doonaba laga qaado kaal laga qaado islaam laga qaado xaraam laga keeno ee ururiyo taasa soo socota buu yiraahdo iman doonta buu nabi waa waqtiyada fitnadu ay badantay sida daraadeed ba hadaynu imka dhaqankeena dib u eegna iyo seenu xusoo saarno wax badan ba dadka la yaabays qaar ba marka tilaahdo waxan waa xaraan qariibsanaya adeer caalamku ba saas u sameeyaa adeer waliga yaanu arki jirnay adeer waxan ku shaqeynaynaa wax ka soo saaraba waa inta xaqaan uu kacmaa waxaa kalenu helaynaa dee waxaa soo cudur jawaaba ayuu keenayaa marka tilaashaygaas waa xaaraane ilaa qur-aankaa diido xadiidkaa diida iska daa arrinay muslim gaalada kaga duwanahay weye hada alkaafir laa yacrifu alxaraama min alxalaal xaraantii xalaasha gaalku ma kala yaqaano xoolun buu yaqaana siisi haw dhaqmin war xayawaan garoobaysa xayawaan baad noqonaysa waayo xayawaanku ma kala yaqaano xaraam iyo xalaal midna ma yaqaano waxaa la cunayo waxaa la fuulayo waxaa la sameynayo xayawaanku wuu sameeyaa gaalkuna wuu sameeyaa dee gaal iyo xayawaan hala mid noqoni waad wareeraysaa noloshaadu bilaa xurmay noqonaysa marka xaaraantii soo aragtay xalaashii bal eeg yas'aluunaka maadaa uxilla lahum waxay ku weydiinayaan intii xaraamtii aragnay maxaana loo xalaaliyey ku soo ururi jawaabta qul uxilla lakum ayibaat waxaa la idiin xalaaleeyey wixii ayiba eeg waa qaacidu الحلال طيب والحرام خبيث ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث وقاعده وين ولا قد دوله بركا دونيسين اد ميسانتا وحال ما حلال با مسو حرام قاعده دد كو ايغيسا وحا وي ميو خو يحي مسو سنيا ميو خو يحي مسو وناغسنيا تا يا لا ويدينيا ددك نولوشود عاديغا تا لا ويدينيا اي فدرادودي يا ابوركودي عاديغا ها قبا لكن قفس لنادي oo dariiqii ka bayray oo jaanjaamay haddaad waxa wanaagsan iyo waxa xun kala weydiiso waxa la waxa xun buu kugu sheegaya inuu wanaagsan yahay waxa wanaagsan oo dhan inuu xun yahay buu kugu sheegaya khamriga macaan buu ku oranayaa sharaabka wanaagsan sinadaaba xorriyadii ku jirtaayo fiican ribadaaba iska badbadan oo wanaagsan halkaasuu ka wadayaa weligaaba ka garheli maysid marka maxaa wanaagsan maxaa si xun sharcigaa laga qaadanayaa sharciga kala tilmaamo marka balwadaha oo dhan wixii aad garan weyda balwadaha xalaal ba mise waa xaraam hal huwa tayyibun am khabithun baad isweydiinaysa ma caafimaadka ma dhaqaalaha ma bulshada miyuu u wanaagsan mise wuu xun yahay hadday noo soo baxdo inuu intaaba u xun yahay oo ay caddahay madaradiisa iyo dhibaatadiisu halkaasaynu ku hakinaynaa waa qaacidada ee ha odhanin dadka qaarkood baa ka murma tubaakada iyo qaadka iyo daroogada iyo waxaas oo idhaahda miyuu qur-aan sheegay dee aayadii taabsi aayad xadiis iyo qur-aana ee qur-aan aayad qur-aan ahiyo xadiis nebi oo saxeexa bal iyo taabsi arrimaha waxa xaaraantinimeen eeg u dhagoolaynaya mogta wuu siyeelyeelaya waa ka qaacidada u taalla khabiif miyuu yahay mise wuxuu yahay marka waa in daraasadii la eegaa tijaabadii la eegaa me wallaahi waxaan intaba khatar buu ku yahay wax faa'iida iyo khayr uu leeyahay ma jiro إذن مركا طيب ما هي هو خبيث وانا حرام هل كاسو مرأي وما علمت من الجوارح مضاف بين وسو قدرنا سيد ما علمت من الجوارح حيوان كاو حبرتين وقاعد وسو قبتان وايدين حلال سيدا أي جيو كلي يبال كي لورن تري باس كيو حيوان هلا قو قارس ده معيدة يعيدة له أنتو سفي عن لو عربيو وقاعد وسو قبناه جارح جوارح waa marka uu qabto shaygii dhiig buu kaga sii daynayaa wax buu yeelayaa isagu haddaba marka aad ku ugaarsan karayso ayda iyo wixii la mid ah waxa uu leeyahay goortu xalaaloba iyo shuruudo shuruudaha waxaa ka mid ah mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum ullah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma allaahi calayhi intaasaa shuruudihii ka mid ah horta marka hore mukallibiina waa min alkalbi waa in takliibku waxa weeyaan kallaba yukallibu takliiban mukallib waa adeegsadaha ayga la yidhaah marka adi idinkoo diraya baa lagu ayaynu af soomaali odhan karnaa marka wax meesha ka baxay hadduu isdiro
haduu isagu si tilqaay ama fagaar isaga yiraado oo ciidiba direen inaga jooji way waa isqorkaas isaga isqoray isqorka bilaaliiska wixiis lama cunayo waa qodob shartiga labaad waxa weey tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah aqoontu ilaahay idin siiyay hadaa insaankii bani'aadamka tiin waynu ka aqoon badanay xayawaanka carabis fiican baynu siinaa wuxuu ilaahay idin baray marka idinkuna bartaa oo maaha mid caadi ah waa mid mucallab ah oo sida wax loo qabta iyo uu yaqaanaa waanu kaa amar qaadanayaa markaa tilaa qabo iyo joog taasina waa shardi marka halkaana waxaad ka faa'idaystay aqoonta iyo cilmigu qiimuhu leeyahay oo xataa xayawaankiikii cilmiga lahaana wuxuu inoo qabtaa waa xalaal xayawaankii jaahilka ahaa ee aan wax la barin wuxuu qabtaana ma cunaysi oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam aygaagu wixii uu qabtoon cun haddaad laakiin aragta aygaaga iyo mid kale oo wixii la qabtay dul taagan iskaga hadh ghuliba alxaraam waatii aynu soo nidhi xalaal iyo xaraam baa kulmaye iskaga hadh buu markaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam marka jaahilow waxaad jahliga la yidhaahdaa halkaasuu ceebtiisii ay ka muuqatay aygii wax la baray wixiisu waa xalaal uu qabtay ugaadhii aygii jaahilka ahaana isagana iskaga hadh waa raq buu noqday wixiisi waa shardigaasina waa shardi isaguna labaad shardiga saddexaad waxa weeye fakuluu mimaa amsakna calaykum wixii ay idiin qabtaan cunaa laakiin wixii isagu uu qabsada iska daa maxaa lagu kala garanayaa markaad tidhaahda qabo hadduu qabto oo uu iska cuno gawdu ka saaray oo isagoo cunayaad u timi adiga kuuma shaqaynaya isagaa shaqaysanaya markaa ma cunaysida mid tababaran maaha caadi ahe iskaga hadh isagaa liqliqee shardiga afraad wadkuru isma allaahi calayhi ilaahay magaciisana ku xuso maxaad leedahay qabo bismillaah bismillaahi qabo ilaa mindidii buu ka dhigay mindidii lagu gowracayay buu halkeedii ku jiraa marka shuruudaha afarta ah ayaa meesha yaalla shuruudaha marka laga helo wixii ay qabteen ugaana waa la cunaya wataquullaah ina allaaha sariicu lxisaab taqwada ilaahay baa wax walba lagu saxayaa lagu suubinayaayoo sal u ah ilaahay xisaabtiisuna aakhiro way degdeg badan tahayoo qofka xalaasha cunaya ka xaaraanta cunaya markuu kala xukumayo sida maxkamaduhu raagaan ama sanada u qaataan maya ilaahay wixiisu waa wax aada ugu fudud weeye waxba kuma cuslaadaan waxaa markaa aayaadku ay sii wadaan waa ma'kuulaat iyo mashruubaat iyo mankuuxaat wixii la cunaya wixii la cabaya wixii la guursanaya maxaa xalaala alyowma uxila lakum ayibaat wuu ku soo celiyay ilaahay waa lagugu disayaa ha saluugin oo ha ka aftaagin wax alla uu kuu xalaaleeye ogow xalaashan inay ilaahay ka soo fushoo ka guddoomo maanta laydiin xalaaleeyo wixii ayibaada laydiin dhammaystiray ayibaat waa wax ashaasi waa jinsiya kulla ayibaat wixii sharcigu wanaajiyey wixii nafta dabiicigaah ay wanaajisanayso wixii khayr leh wanaagsana macaan wadacaamu aladiina uutu lkitaaba xilu lakum kuwii kitaabka la siiyey raashinkoodu xalaal buu idin yihi kuwa kitaabka la siiyey waa yuhuudi iyo nasaarada kitaabkooda ku dhaqmaya oo mar hadday kitaab leeyihiin waxyaaba ay nala wadaagayaan baa jira waxyaaba gaalka kale aanu ka siqsiqayn ayuunbay si uun iyagu u diidayaan oo inunbaa xaqdhowr xagga diinta ay ku jiraa marka dadka iyaga ah ee qaarkood waa kuwa wax gowraca qaarkood gudniidkiibay nala wadaagaan qaarkood habka loo dahaaro qaatay nala yar wadaagaan marka qalqalloocbaha ku jiro laakiin kol hadday kitaab leeyihiin yuhuuddii iyo nasaaradiina diintoodii ku abtirsanayaan dacaamkoodii iyo raashinkoodii waxay gowracaan xalaal buu idin yahay baa ilaahay wuli marka had iyo jeer waxaa laga soo waarido waddamadooda xalaal bay culimmadu ku tilmaameen haddadan aynu arkayno ama hilibka lasoo moorgareeyo wixii la mid a wadacaamu aladiina uutu lkitaaba xilu lakum kuwii kitaabka la siiyey waxaa sidoo kale ah haddii aad arkayso waxani maalan iyaguba ha gowracaane inuu yahay waxaan gowracba marinba ama dee waxaan hagaagsanaynuu yahay waa la iskaga tegi markaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu xoreeyey meelihii ay gaaladu haysteen kuwa ahlulkitaabka ah subaggii yaallay uu iska isticmaalay subaggaana dabcan dee xooluhu ka soo jeedaa mar loo sameeyey casuumad ay ku khiyaamaynayeen yuhuuddu maalintii khaybar neef arhiday nebiga
umoofeeyeen ay u soo hagaajiyeen ama ay gabadhitiri waan kugu soo riyeynayaa. Wuu iska cunay nabigu calayhi salaatu wasalaam, inkastoo soo sunaysay gabadhaasi neefka, nin asxaabiina ku dhintay nabiguna culaha wax ka noqday eelkaha. Marka waxaynu uga jeednaa muu odhanin kuwan gowracoodu ma hagaagsanee, maadaama ay ahlul kitaab ahayn sida aayaddu ay sheegtay. Wuu iska cunay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa dacaamukum xillun lakum, idinkuna waxaa gowracdaan xalaal buu iyaga u yahay. Marka halkaasaa laga waday. Saa daraaddeed waddamadan dee ku abtirsanaya diinta yahuudiya nasaarada waa la iska cuni karaa wixii ay soo gowracaan, laakiin kuwan kale ee aan kitaabka lahayn digaagan iyo waxaan hilibkan ka yimaada lama isticmaalayo. Wixii isagu aan gowrac u baahnayn ama raashinka caadiga ama kalluunka iyo wixii lamid ada, isagu waa wax caadi oo la isticmaali karo. Ka laga hadlaya waa hilibka. waxyaabahaas waa maakuulaadkii la cunaya, mankuuxaadkii iyo wixii la guursanaya, inay ilaahay uu ka warrabo. Wuxuu ihi walmuxsanaatu min almu'minaati walmuxsanaatu min alladiina uutu lkitaaba min qablikum, waxaa idiin guurkoodu idiin xalaal yahay dumarka muxsanaadka. Muxsan laba macnuu leeyahay, waa ruuxa dumarka ah ee xorta ah ee aan addoonta ahayn, waa ruuxa dumarka ah ee cafiifada ah ee dhowrsoon ee aan sila lagu aqoon. Hadday muslimo tahay iyo hadday gaalo tahay, labaduba waa xalaal. Marka dumarkii gaaladana ee ahlu kitaabkana ilaahay wuu xalaaleeyey, inkastoo dee ay ka qiimo badanto ay ka fadli badanto la ysku khilaafsanayn gabadha shahaadanaysa muslimad ahay. Waxna waxa weeye wax jaa'isahoo kuu bannaan, waxna waxa weeyaan wax afdalahoo wanaagsanoo gabadha mu'minada ahay. wala amatun mu'minatun khayrun min mushrika walaw acjabat, addoon alla yaqaana oo ilaahay rumaysan ayaa ka khayr badan buu ilaahay yidhi taa gaalada ee mushrikada ah. Ibn Cumar waa kii lahaa dee waa mushrikataniba oo ciise iyo cuseyr iyo ayay yahuudiya nasaaraduba caabudayaan oo xaggaa shirkiga uu ka soo gelayaa, laakiin iyaday haddana taasi jirto mushrikiinta kuwa laga soo reebay weeye kuwan ahlu kitaabka. idaa aataytumuhunna ujuurahunna, shuruudaha ku xidhan marka la guursanayo waa in meherkii la siiyaa. Waxaa shardigaa loogu xidhay dee haddaad dhacayso ama meherka ka qaadanaysa muslikaan ceeb u soo jiidaysa, iska daha guursanine. Muslimku waxbay cawiraan oo dumarka markay guursadaan meherka ma siiyaan, dhagxumadaa intaan soo jiidi lahayd naga dah, meherkeeda u qadin, sharaftii muslika iyo waxaa tahay mid xambaarsane. Shardiga ku xidhani waxa weeye muxsiniina gayra musaafixiina walaa mutakhidi akhdaan, idinkoo guursanaya inaad guursataabaa lagu ogolyahay, laakiin inaad sila muuqata kula xidhiidho ama saaxiib hoose labadaas waa xaraam. marka muxsiniina waa idinkoo guursanayun bay xalaal idin yihiin dumarka ahlu kitaabka iyo dumarka mu'minaadkuba, waxay xaaraan noqonayaan gayra musaafixiin, idinkoo aan ka sinaysanay sinadii cadayda muuqatay. walaa mutakhidi akhdaan, khidniguna walaa mutakhidi itakhada uu samaystay wey, walaa mutakhidi akhdaan, idinkoo aan saaxiibo hoose ka dhiganayn. saaxiib muuqda waa sinadii cadaystay, saaxiib qarsoon iyaduna waa sina qarsoon, labadaa lama ogola in dumar lagula wada xidho. al aslu fi labdaaci lxurma, dumarka galmadooda asalkeedu waa inuu xaraam yahay ilaa sharci oo lagu xalaashada mooyaane. intan oo dhammi ha jirto haba laydiin xalaalaya kuwane, laakiin waxay ahaayeen way yihiin haddana oo aakhira ayaan daradii u taallay, waa halkeedii uu xidhiir kasta islaam la sameeyaan kol hadday iimaan la'aan adduunka kaga tageen ayaan daradii way u taallaa. waman yakfur biliimaani faqad xabida camalu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin, qofka iimaan la'aan adduunka kaga taga camalkiisu wuu buray, aakhirana wuu khasaaray. marka xataa hadday xaas u tahay nin muslima waxba waafici maayo kol hadday gaalata, laakiin sidaa cagsigeedu xalaal maaha oo nin gaalihi ahlu kitaab ahaade gabadh muslimada inuu guursado hadda waaba iska badbadan tahay ee taasi waa xaraam oo sharciguma ogola, guurna ma ansaxaye e sinuun buu kula xidhiidhaya, hala iska ilaaliyo. wallahu aclam. يا منزل الآيات والفرقان بيني وبينك حرمة القرآن اشرح به صدري لمعرفة الهدى واصم به قلبي من الشيطان